waxa yar 12 saacadood ayaa ka harsan doorashooyinka Soomaaliland halkanina waa bartamaha magaalada Hargeysa oo biri toole go'aaminaysa madaxweynaha 5 sanadood ee soo socda iyo saddexda xisbi ee Soomaaliland siyaasadeedu u xidhnaan doonto 10 sanadood ee fudo inagu soo hayo saadaali fara badan ayaa doorashooyinka Soomaaliland lagu sameynaya goobaha codbixinta ayaa haatan furan iyagoo loo diyaarinayo sidii ay biri toole 6 subaxnimo u hawlgali lahaayeen magaalada Hargeysana 6 saacadood ayaa uga dhiman waqtigii ay bandowga noqon lahayd ee la joojin lahaa isu socodka baabuurta hadaba waxa aynu wax badan ka ogaan doonaa dadka aragtidooda iyo cid ay codka siinayaan xisbiyada kulmiye iyo wadani kee ayay dadku u badan yihiin oo soo saarayaan reer Hargeysa waxa aynu sidoo kale falqayn doonaa doorashooyinka Soomaaliland qaabka ay u dhici doonaan sida loogu kala guuleysan doono inagoo si rasmi ah warbaahinta xogogaal aad ugala socon doonto doorashooyinka Soomaaliland sida ay u dhacaan